هاي السلام عليكم وذاقي كسر دوو منتدني برنامج كيني ها 5 minute food انا عمرك هيدي تسي دونا وحيالها سيدا وفضل اي شن دقيقات انتو وقصمين لحيد قرقاقا ادو اسكجوغا تصوري بعد انتو ان كان انا تسي دونو خرش بدن كبها مركا دسليد هاي مخايدها وشاقتك هذا با سودوو و 5 minute food هاي قدقين منك منكي نواي أولا الكين محط مركلة 5 minute food سليدهين أو أذكي محطها طلو محويدي حيا وحي قدك دقينا هل كان هو بصل بس باس أخطر أما بس باس عقار وطمغاندو أما يانيو وبصل وطون إيوه وليبا بربروني أيان هل كان يديكو حيا لنا عنكلة أو واحي سكامبي iskambi habka loo sameeyo ee ugu fudud anoo intaas oo dhan isku dari doona ugu dambeyntiina wadaage aan isticmaali doono khudaarta kala duwan taasoo ah galley salad agurk tomato iyo waliba barbarooni iyaduna intaas lagu cuni doona ugu dambeyna bariis yar oo cad oo meel dheer ah ayaan isticmaali doona oo haddii qofkii u baahdo weeye haddii kalena chapati ama roti ayaad isticmaali doontaa soo dhawaad hadaba imika bilaabaya dabu wadaage awa waxaan isticmaalaynaa ama ku cashaynaynaa soo cashaynaynaa waxa weeye scambi scambi ayaanu awa cunaynaa inkastoo dad yar ay qaanaan marka wadankeena joogto haddana scambi ayaanu awa cunaynaa marka waxaan ugu hormarinayaa basasha ayaa waxaan ugu hormarinayaa basasha iyo toonta basal iyo toon ayaan marka hore ugu hormarinayaa markay basasha iyo toonta si brown noqoto wadaaga waxaan sugeynaa intay basasha si brown u kira madowbaanayso ama madow maaha brown noqonayso waxaan markaa in yar ku darayaa basbaas aad mirihii ka saartay la soco basbaas aad markaa yar oo akhtara ama basbaas cagaar ah oo laakiin miraha aad ka saartay aad la soco wuxuu dhan waxaan doonayaa in aan ku soo koobo 4 daqiiqo intaa markay marayso oo sidaa iraahdo wadaage ayaan haddana soo qaadanayaa iskambigii waan saaranayaa isla markii waad ka qaadayaa markaan hal mar baan ku wada darayaa iskambiga iyo weliba wixii kaloon hayso dhan ma la doonayo inuu 1 minute uu ayaan doonayaa iskambigu inuu noqdo gebigeedaba alright halkaa markuu marayo adyaad ood sinaqdo hadda waa second gebigiisaba lama doonayo bahalkaa inaad gubto intaa markaad maraysid ayaad kunyar oo khal ah muhiima ood kaga bi'inayso siyu ah ayaad la ku siinaysaa finish kadibna waxaad ku darsanaysaa in yar oo isla basbaas ah oon badnayn oo kale ood markaa hadduusu u noqoto kugu soo noqonay waxaan rabaa hada yar inaad kugu soo noqoto moogtahay kadib cusbo yaro all round la yidhaahdo meel dheera iyaduna ayaad ku daraysaa halkaa markay marayso wixii kalood haysateed halka ku yaalay ayaad ku durduraysaa gebigeedaba waanad ka qaadaysaa markaa isla markii waad ka qaadaysaa intaa marka kugu darsanto
dabkan waa had ka dhigtay gibigeedaba laba lama rabo inaad burburiso baalkan uu ka saa ka noqdo waxa samaynaysaa dabkii markaa aad ka dhameysay suu dib ugu soo noqdo waad furinaysaa waad daboolaysaa marka wuxuu saarnaa 30 second waa ka qaadayaa markaa finish hoga yar oo markaa liina haddaad liin fresh aadan haysan liintaraad ku yara daraysaa oo maratay si aad uga bi'isa mar kale siyo ah waaw waa dhammaatay waan ka qaaday dhammaatay waa ka turay hawshiina way dhammaatay waxaan doonayaa markaa halkaa iska yaala inaan nusoo wada cashayno markaa wadaagee aad baan u xiiseeyaa inaan la kala faa'iidaysta adduunyada noloshuna waxay ku xiran tahay sidaad isku dubartid ood adigoo faraxsan cuntadan aan samaynaya aad arkaysaan anigoo faraxsan baan sameeyaa waxaanan aaminsanahay inuu igu jiro oo ay noloshu ka mid tahay ood ku qasban tahay inaad la wadaagto saaxiibada adigoonan meel fogaan iyo waxyaala kale aan isticmaalayn haddaba kaalay caawa ilaa casheeya soo dhawaada minikiinu waaye hadda wada gurayaa markaad sidaad adigu xiisaynaysa haddaad jabaati doonaysid iyo haddaad briis cad doonaysid laakiin briisku waa inuu yahay plain white inuu cad yahay haddii aad ku darto waxyaalahan kale caseeya mal dhadhanka scambiga ma macaanaanayo marka weliga briis cad oo white plain cusba keliyo meel dheeraa ku jirto ambaad ku daraysaa khalka waad ku yara dari kartaa marka dambe laakiin uma baahna dhadhankay ku xiran tahay halkanoo jabaatiya soo dhawaada haddaad doonaysid inaad briiska qurx u yeesho saxankani aad qurxiso ood markaa ama aad dad kale u adeegaysa ama adiguba aad waxaad markaad cunayso waxaad cunayso waa inaad ku raaxaysanaysaa koox la sameeyaa kana la soo qaadaa bahalkan oo kale sidanaa la yidhaahdaa sidanaa loo dambiyaa kadib waa la rogaa eegsuu kusoo baxo markaa walaa yaa salaam soo dhawaada iminkana siduu kusoo baxay aan isla eegno halkan waa iskaambigii iyo briiskii hadda la soco makhaayad maahe waa gurigii mahad cabdulle yaa laga helaa guriga mahad baa laga helaa halkanna waa jabaatigii iyo iskaambigii iyo khudaartii aan idinku tala galay caawa mininkiina mininkiina waaye soo dhawaada waxba uma baahnidba intaa yar unbaad ku yara daraysaa wax kale gebigeedaba waxaan ku sameeyey wax ka yar 3 minutes aan khudaarta sii jarjartay preparationkuna waa muhiim art cuntaduna waa art soo dhawaada minika minikiina waaye ya sidala muuqdaa waw martiinina soo dhawaada minika minikiina waaye waa walaalkiina cabdul mahad rubashaas tan waa jabaati ama sabaayad aan ku daray khudaartii iskaambigii kanna waa briis aan ku qurxiyey minika minikaagi waaye soo dhawow ka baro haddaba chaanalkayga mahad cabdulle turbashaash youtube Allow and subscribe, please. And this is the rest. To serve. Labadeida. Sofia. Iyo bile. Sofia. Bile. Sofia. Bile. So do wada. Arruto dunna abbaan wahaila soda.